wacan oo wanaagsan daawadayaal soo dhawaada meel walba waa joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo qayb kale oo ku saabsan barnaamijkeenna tooska ee aynu kaga hadalno waxyaabihii soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay waa sagaalka bisha kytonaad uyqaybtan waxaan ku ogaan doonnaa macluumaadyo kale oo muhiim ah midba midka kalena waa uu ka muhiimsan yahay gantaalka qiimihii su raqiiska yahay ee soo riday diyaarad soddon milyan oo doollar joogto oo maraykanka uu leeyahay sidee xootiyiintai yemanay sidaasay ugu suura gashay waa maxay baqdinta ay qabto israa'iil ee ah dhinaca daanta galbeed iyo aag kale oo dagaal inuu ku furmo maxaa ka soconaya daanta galbeed waxaa kaloo aan eegi doonnaa wada hadallada sirdoonka maraykanka garwadeynka uu ka yahay ee la doonayo in lagu sii daayo maxaabiist tira badan ailaaasaaca soo socota maxay masaarida ay saadaalinayaan abu cubayda sidee ayuu ku noqday nin ay xitaa israa'iiliyiinta iyo aamina og yihiin falanqeeyaal iyo qabiirro arrintaasi ka hadlaya tirada gaadiidka ay gubeen tan iyo dagaalka markii uu bilowda lasoo bandhigay waa maxay dagaalyahanada ka soo dhaqaaqay dhanka suuriya ee la geeya dalka lubnaan maxay qaban doonaan macluumaadyo kale oo muhiim ah ayaan raaci doona soo dhawa mar kale kami noqosaaibadeenna aadbaad umahadsan tahaymarwe vertility center xarunta daweynta xanuunada keena dhalmola-aanta casrigan fadlan booqo xaruntooda ama lixier talefoonka shaashada kaaga muuqdo mahadsaneed waxaan ku hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey sawirka ninkan aada arkayso waa sagaal iyo labaatan sano jir israaiili ah wuxuu ka mid ahaa ciidamada israaeil magaciisa waxaa soo bandhigtay wasaaradda gaashaandhigga israael waxaana ay sheegeen ninkan in lagu dilay magaalada qudus sida lagu sheegay warbixinta maalintii shalay oo arbaco ahayd ayaa la sheegay in la dilay waxaana lagu waramaya inuu ka mid ahaa qeybta injineerada ee ciidanka israael raiisul wasaare netanyahu iyo <-cado> yeer labit waxay ka digayaan suuragalnimada daanta galbeed inay noqoto furun kale oo isral kusoo biirta sababtoo ah maalmihii ugu dambeeye waxaa halkaasi ka dhacaya dhibaateynta dadka rayidka loo geysanayo xirxirida dadkadhalinyarada ah e taadiyada haweenkaay la kulmaya o kala kumaaanciidamada isra iyo sidoo kale weerarada isral ciidankooda ay ka fulinayaan guryaha ku yaala daanta gabeedyni qudsta bari

سراكيشة دين عأمانك يحبناها معارضك كلن كاس كده عم قال هذا تلافيب دين عكلم معلومات دي صوب أي صوب حيو أكو أدن صورة قال لي ماذا وده هذا لحب جوجنا أو أي جروذين كتاي دولة أمريكانكا أقسمها هي أدن سردون كي دولة أمريكانكا سي أيها ذا أيها وحى أو قال ما قال هذا ضوحة أدل كقدر ما أنتوا أو قميصة وحى كهري الصعدال أو كت جم قال هذا قاهرة لعاصمة أدل مصر صعدال كاس يوحيابي أو كهم جوبينا برنامج كارهانة ديان gia qaahiro waxaa ka horreysay socdaalkii uu ku tegay magaalada talaaii netanyahu iyo ninka ugu sareeya sirdoonka muusaada israaiil ayuu kula kulmay magaalada talaafiib waxa uu garwadeen uu ka yahay aragtida xabad joojinta ee madaxweyne jo bidan uu soo jeediyay taa oo la doonayo in uu yaraan mudo saddex maalin ah lagu dhaqangeliyo william banis waxaa la sheegay maanta inuu magaalada dooxa kula kulmay agaasimaha sirdoonka ee dowladda qatar iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda qatar sida telefishinka aljasiira uu baahiyey ujeedada ugu weyna waxay tahay wada hadallada la doonayo in lagu sii daayo maxaabiista gacanta ay ku hayaan xamaas oo ku xiran maranka kaza iyadoo oo gargaarka bini'aadannimo la doonayo in la isku idaarsado xamaasna waxay taagan yihiin haddii aan maxaabiista sii daynayno waa in la sii daayaa in ka badan lix kun oo maxaabiisa او فلسطينيين اهو قعانت اسرائيل كجرا بوقشة باني دا بانيس اي حد دي او كتغي مغالا دا تلافيب ايا بوقشة دا ماان تاو قميس او كتغي يو مغالا دا ان حرير او كرد لكن تلفيشن كالجزيرة يور باهين تا قوالك او صوحيغان ايا سراكل أمان عا اماان مصر كاترسان وحا اي ليهين قل ان لا فيلا يو لا باتاني افر الا افر تاني سديد دا ساعي سو سعطا ان لا قارو حبة حب جوجين اه قرشوهنو او يهي ان لا اسلاف صدو محابيس ترابدن marka waxaa muuqanaysa in suuragal ay tahay inay iswaafaqayaan hadalkii shalay aynu baahinay oo ah maxaa dhacaya hadalkaas oaan ka soo xiganay khudbadii laba sano ka hor uu jeediyay yaxya sinwar iyo qoraalkii bartiisa facebook uu soo dhigay wariyaha sida weyn loo yaqaano eh reer syriya dcar faysal khasim saraakiisha dhinaca ammaanka ee dowladda masar marka waxay leeyihiin maraykanka iyo waddamo kale oo gobolka ayaa diiradda saaraya in lagu cadaadiya israa-el in arintaani la gaaro oo ah xabajoojinta lana sii daayo maxaabiista

sidoo kale wakaaladda wararka a f b oo soo xiganaysa mas-uuliyiin kala duwan ayaa shaaca ka qaadaya in lagu hungoobay sideenta shan iyo toban maxaabiist aha oo gacanta ugu jira dagaalyahanada xamaas kuwaas oo la doonayay ka hor maalintii shalay in la sii daayay laakiin xaaladda dagaalka oo adkaaday daraaddeed xamaas maxaabiistii dib ayay u celiyeen wargeyska new york times oo dalka maraykanka ka soo baxana waxaa shalay oo arbaco ahayd uu baahiyey in wada hadallada aan tooska ahayn ee qadar ay garwadeynka ay ka tahay lagu gaaray heshiis ah in la sii deeyay ilaa iyo konton maxaabiisa laakiin toddobayabaaankii oktoobar weerarkii adkaa ee dhacay ayaa wax walbaa dib usii sikiyey

أبو عبيدة وحو جيدية هنجبات كلا أو آدو آدك تاس أو والوالكو أبورت إسرائيليين وحو يرسد آق أو كلا أي يكدري ميدونان إسرائيليين تا عرادة دادك شعب كاي قبان وحو كتل المام آق كواد غزة آق لباد وحو كت المام دان تا أما قدس تباري آق سدحان وحو المام فروما هل لغو دقال لما يأو آه لنعو قوي غزة dhammaan hajabaadahaas marka waxaa la sheegay inay durbaba ay si saxay u qaateen araaisaammaankaee ira waxaana taas suuragal baala leeyaay in onigu yataiiur cidamada ira meel ay aadna waaynnadexdaajiho iyo qaabkii ay kaga fadceli lia ka fkraa inkastoo ciidan badan iyo gaadiidkooda agaa soo dhoobtay deeganada dhinaca xuduuda ah ee marinka kaza dhinaca kale xisbullah waxaa lagu waramayaa ilaa ku dhowaad laba kun oo ka mid a ciidankooda inay ka saareen gudaha dalka syriya waxaana la sheegay in loo gudbiyo gudaha dalka lubnaan sababto ah waxay dareemayaan culeys ka imaanaya dhinaca xuduudda israaeil iyo lubnaan ay wadaagaan wakaaladda wararkay anaadool ee dalka turkiga ayaa shalay waxay baahisay iyadoo soo xiganaysa saraakiil e gudaha ku sugan in xisbullah in ka badan kun iyo shan boqol oo dagaalyahanadooda ah ay halkaasi a e kasoo saareen maadaama sida la sheegay ciidamadan la doonayo in lagu kabo ciidamada xisbullah ee ku sugan ama ka dagaalamaya xuduudda israael iyo lubnaan dhinac kale arintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo shalay ay dagaalyahano ku sugan gudaha dalka suuriya ay soo bandhigeen guuto cusub guutadaas oo la sheegay inay diyaara u yihiin sidii ay u qabsan lahaayeen buuraha loogu yaqaano golonhaites oo gacanta ay ku hayaan israa'iiliyinta dhinaca kale qabiirada dhinaca milatariga ee israaiil ayaa shaaca ka qaadaya in abu cubayda uu ka run badan yahay afhayeenka ciidanka milatariga ee israa'el وحنا قبيل كانوا شاقي أفر بقول يكونتون أسكري أي إن إذا ماذا دا حماس تنا إذا قال كمرك وبلاضي هل كافيين إذا ماذا إسرائيل وقرينا يو إلا يبقول أسكري هجاري أيان كان لقوم جعبة وافيين ماذا إسرائيل جنرال فايز الدويري أو أفران قيادة كملتريج أهيا تلفيشن الجزيرة وشاقي إن مركل لا أبو عبيد عدي او هو صوب بندقيو وكرهم بدن يهاي ماذا إسرائيل صوت أبو يرى وحي صوب من دقيان قد تدعي سدين الخاسم بربور كا قاديد كا دقال تانقيا دا ينو عيدة كلا دوانا هوب كا هو عيدة إسرائيل يسوق ليان فروما ها كا اي مانن غزة سيدا سوء كلا قبير قد شيء إسرائيل او دنك ملتريق فلانقيا ايا وحا او يرى دقال كا كسرعون اي مانن غزة واو كا اذاقيا هاي وحا او نوشيق من نتانياهو dhinaca kale guutada ciisadiin al qaasim waxaa kaloo maanta ay soo bandhigeen gaadiid ay sheegeen waaberigii maanta inay burburiyeen oo ay lahayeen ciidanka israa'eil wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda jordan waxa uu yidhi xamaas marnabo ma dhammaanayso sababtoo ah waa fikrad ama idiologyad wayna adag tahay buu yidhi in fikraddu ay baaba'do ayaanan taa lagu daalin

aidinla wadaagidn insha alla markaan aynu eegno sidee diyaarad soddon milyan oo dollar oo joogta ay u soo rideen xootiyiinta yemen wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda maraykanka waxa ay qiratay in xootiyiinta yemen ay soo rideen diyaarada nooca loo yaqaano u ss m q nne rebe waa mid ka mid a diyaaradaha darooniska ah ee sahanka iyo howlgallada kale loogu talagalay ee maraykanka uu leeyahay waa diyaaradii haddii aad xasuusataan ruushka uu kusoo riday xeebaha biyaha badda ala markii dagaalka ukrain meelaha qaraar u marayay markankiskudaya i aaasami wynkaameysi xogta loo siiyo cdamadaamaane dlada adayadbabaryotamysa madan wutaaganyaabaytasiiyadasidaaaiaa elisoo laabano diyarada waalaeegainoon milanodolarmarnjoogto wasaaradda gaashaandhigga ee dowlada maraykanka qoraal ka soo baxay waxaa lagu yiri waxaan xaqiijinaynaa in xoutiyiinta ay soo rideen diyaarada m qu rebe oo ah diyaarad military laguna soo riday xeebaha dalka yemen laakiin waynu baari doonnaa dhacdada sidaas waxaa lagu yihi qoraalka ka soo baxay taliska ciidamada dhexe ee dowlada maraykanka oo inta badan ciidamadan ay ku sugan yihiin waddamada bariga dhexe

oo ay muuqaallo naga duubto kuna sugneyd xeebaha dalka yemen diyaaraddaasina waxay u socotay taageerada ciidanka israaeil sidaas ayaa lagu yihi qoraalkan waxaa kaloo ishaaca ay ka qaadeen in diyaaradan gantaalka lagu dhiftay uu joogo qiimo ahaan ilaa iyo konton kun oo dollar diyaaradduna waxay joogtaa soddon milyan oo dollarka maraykanka

iyo hadallo kale ayay jeedinayaan dhowr jeer ayaana agagaarkay cisbitaalka alshifa gantaalla lagu garaacay waxyaabaha kasoo korro guud ahaan barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha allah ma doonaysaa barashada qur-aanka kariimka axaadiista fiqiga siirada iyo caqiidada adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo sidoo kale caruurtaada kusugan dibada ma la doonaysaa barashada diinta islaamka ka mid noqo ardada fasallada cusub ee madarasada al naafic مدرسة وحي طالع نيروبي كينيا أما كل حرير تليفونه الشاشة ده كعاجم مغذى، ما حد سنيد.